agaasimaha guud ee guddiga qandaraasada qaranka ee soomaaliland ayaa maanta wuxuu faahfaahin ka bixiyey mashaariic ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah wasaaradaha dalka, kuwa oo ka kooban riyig biyood iyo sidoo kale mashaariic kale oo ay dowladdu fulinayso. agaasimaha guud oo murahasi sharaxaya waxa hadalkiisii ka mid ahaa: xafiis guddiga qandaraasada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu baahan yahay isla markaana uu ku wargelinayaa dhammaan shirkadleyda dhismayaasha reer soomaaliland ee ka shaqeeya howlaha dhismaha iyo qodista xarfad biyoodka dhaamiska loo yaqaano iyo riigaga, in guddida qandaraasyada qaranku ay baahinayo dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee xarunta dhexe iyo dhismaha garoonka berbera rooga cagaaran iyo laba xarfad biyood iyo riig dhismayaasi loo doonayo dowladdu. Dhismayaasha noocyada xarfad biyoodka iyo riiga xagga laga dhistayo iyo cidda loo dhisayo, dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa laga dhisayaa Hargeysa. Wasaaradda waxbarashada baa dhisaysa gista rooga cagaaran ee garoonka kubadda ee berbera, waxaa laga dhis xagga laga dhisayaa waa berbera. Wasaaradda cayaaraha baana runtii dhisaysa xarfad biyood dhaam. Wasaaradda horumarinta biyaha baa loo dhisayaa, xagga laga dhisayaana waa Alay Baday. Xarfad biyood dhaamka kale waxaa laga dhisayaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex. Wasaaradda horumarinta biyaha baa iyaduna dhisaysa riig iyo dhismihiisa waxaa laga dhisayaa Wada Bariis. Wasaaradda horumarinta biyaha baa iyaduna dhisaysa. Dhammaan cid kastoo danaynaysa tartankii iyo dugmadkii lagu tartamayay guddiga qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa ka diyaar. 8-ka bisha, 9-ka bisha, 10-ka bisha, 11-ka bisha iyo 12-ka bisha buu qaadashadiisu xirmaysaa maalinta Arbacada ah, saacaddu markay tahay 2:10 PM. waxaan la furi doonaa qandaraaska mashaariicda 13-ka bisha, bisha 12-aad 2018-ka 10:00 AM subaxnimo maalinta Khamiista ah waxaana lagu furi doonaa xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, isla maalintaasi oo dhici doonta kala xulidda iyo kala saarista tartamayaasha 5 qandaraas ee dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhisayso in lagu kala xulo isla maalinta magaalada Berbera. Natiijadana markaasa gobolka Saaxil in laga dhawaaqi doonaa, laakiin fiiro gaar ah waxaa lagu furayaa qandaraaska gobolka Saaxil, xarunta barasaabka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera lagu furayaa. qandaraaslayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taa ogaadeen mashaariicdan ay baahisay guddiga qandaraasada qaranka Soomaaliland ayaa ku saagagaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay si isdaba joog ay hay'adda qandaraasada qaranka Soomaaliland u baahinaysay mashaariic iyo dhismayaal kala gedisan oo loo dhisayo dowladda iyo dad shacabka. Cabdirasaaq Axmed Cabdi, Koronto, Kalsan TV, Hargeysa.